deegaanka galansoor ee gobolka galgaduud waxaa xarig laga jiray iskuul hoose dhexe iyo sare oo laga hirgeliyay gudaha deegaankaasi wasiirka waxbarashada galmudug maxamed xaashi dhoore oo xariga ka jiray iskuulka ayaa sheegay in galmudug ay xoogga saari doonto sidii bulshada reer galmudug ay u heli lahayd adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo arrimo kale wasiirka ayaa shaaciyey in baahi walba ee soo wajahda shacabka deegaanka ay diyaar u yihiin in ay wax badan ka qabtaan wasaaradda waxbarashada galmudug ayada ayaa mas-uul ka ahayd iskuulkan quruxda badan in halkan laga dhiso waxaa kaloo taas mudan in la qeexo 10 macalin oo wasaaraddu ay bixiso ayaa iskuulkan jooga sidaas darteed waxaan rabaa inay caddahay inaanan annagu aanan ka laaban labada meelood oo la sheegay ee aan joogno deegaankan haddii ay timaado baahi macalin iyo baahi in iskuulkan iyo iskuullo kaleba la kordhiyo wasaaradda waxbarashada galmudug waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso waxay diyaar u tahay in ay meesha ay tahay in lala aado ay la aado islamarkaana ay cadaadis siyaasadeed ay saarto sidii loo heli lahay adeega waxbarasho ee looga baahan yahay meel kasta ee galmudug ka mid Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyo Haye, Telefishinka City, Muqdisho.